أفينك وزارة قاشان دقا حكومة فدرالك سوماليا الشيخ أووكر محمد حسن وشير جرائد كو قبطي ديغان كدونك اي قبل كشبال ده هوسي ايا فافاهين كبعيي هول قل أوروكا الشعب لوغسو بدبادية جديد اي مدح فرشقو هايستين سيدو قل أفينك ايا الشيخي ان دول بدن لغا حريي أوروكا الشعب يدو هول قل كنا لوغسو قبطي محابيس سيدو الشيخي أفينك او كسوغان ديغان كدونك ودحي أفقوي اي ولوين howlgalkan waxa uu gaaminayay taliyaha guutada todobaad ee qaybta 12aad ee abriil ahmed gaashaan waxana lagu guuleystay in dhul baaxad leh laga saaro kooxda al-shabaab sida uu warbaahinta u sheegay afiyanka maanta waxa howlgal barakeysan oo ballaaran laga sameeyay deegaano xariiriyo degmooyinka afgooyey ee walaweyn waxa uu gaaminayay taliyaha guutada todobaad ee qaybta 12aad ee abriil ciidanka xoog dalka Soomaaliya taliyaha ahmed gaashaan waxa saaka abaaro 12 saac ciidanka ururka konton iyo afaraad ka dhaqaaqay degmada afgooye oo anaga aan qayb ka ahayn sidaas oo kale ururka 64 ayaa wuxuu ka soo dhaqaaqay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose waxa la isaga hor yimid deegaan la yiraahdo Waraaboole waxa laga sameeyay howlgalkaas barlaaran deegaanada xariiri Walaweyn iyo degmada afgooye sidaas oo kale waxa lagu fasaxay gaadiid gaar ah 20 gaari oo khawaarita Shabaab ay baad $300 ay ka rabeen dadka shacabka ah waxay noo sheegeen ene dibaato badan ku qabeen khawaarigta dibaato badan halkaas ku haayeen gaadiidkii ciidanka xogta Soomaaliya ka fasaxay sidaas oo kale howlgalada barakeysan waxa lagu qabtay dhagrqabayaal la tuunsanay oo ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ay daba joogeen ayagana waxay ku jiraan gacanta ciidanka waxaan la horgeyn doonaa cadaalada hadii aan la idmo sidaas oo kale hadda waxaan joognaa meel la yiraahdo doonka waxaan la soconaa doonka inay ahayd meel ay baad ay ku qaadi jireen shacabka ku dhibaatay jireen shacabka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa waa xilligan saaka ila xilligan ciidanka ay u dadaalayaan waqtigu bixinayaan waxay tahay nabadgelyadiina iyo caafimaadkiina iyo horumarkiina ka shaqeynayaan dadka noocaas ah oo ayadoo xoohay nasiin heli karo nabadiina ka shaqeynaya inaan la shaqeysanayaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaashaaniga taliska ciidanka xogta dalka Soomaalida waxay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyadiina waana waxay u dhaarteen mas'uuliyad ay ka saaran tahay waxaan u mahadcelinaynaa guutada todobaad saraakiisheeda iyo saraakiil xigeenadeeda iyo lifleedeeda dableedeeda oo ugu horeeya taliyaha guutada waxaan leenahay howlgal ballaaran oo 70 kilometir ah in la sameeyo wax sahlan maahan haddana waxa soo dhan waxa ka wanaagsan annagoo caafimaad qabno oo qofna aysan naga dhimin naga dhaawacmin in ilaahay fadligiisa aan guuleysanay khawaarijta kala carareen waxaan noola sheegay hoomeyaal in la carareen ayagoo iska dhigaya dad shacab ah oo yaa in kula fuudaan isla haddii maanta ay jihaadka sheegaan dhab yahaan way dagaalami lahaayeen meelaha ay baad ku qaadi jireen ummad ku dhibaatay jireen masaajid dilay ka mid ah na waxa waa ka saarnay shacabka Soomaalida wadada isticmaalo wadooyinka wadada xariirisaaf gooyay ilaa ay baydhabo waxaan leenaa ciidamadiina la shaqeeya ciidanka galigis ma shaqeyn karo ilaa inuu shacab helo maahane sidaas oo kale howlgal ballaaran ayaa dalka si guud uga socdo waxa dhagar qaba hoodka runurgood lagu qabtay dhagar qabe ka tirsan qawaarita Shabaab sidaas oo kale dhagar qabe kale ay soo dhiibay waxaan leenahay marka maalmahan markii xanuunka badan gaar qawaarita qaar is dhiibo iyo qaar dagaalada ay xoog hortagayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybo kala duwan ee mujaahidiinta ay dadka deegaanka ayay wadkiisalayeen qawaarita Shabaab waxaan leenahay intee waqti ee waqtiga intuusan in ku imaanin oo gacanta ciidanka idin gaarin ka faa'iideysta cafiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaad ka faa'iideysteen cafiska ummadda Soomaaliyeed markii aad dad dhibaatay lahayd ama aad lagu dhibaatay lahay adigoo nabad qabo oo dadka ka mid noqo dowladdaadan way ku cafinaysaa aad amaasantina billahi tawfiq assalaamu calaykum wa raxmatullaahi